magaalada Kisumo ayaa ay xarunta ku meel gaarka u ah maamulkaasi Jubbaland waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay xeerka isgaarsiinta dowlad goboleedkaasi Jubbaland waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta shirkadaha ka shaqeeya adeegyada isgaarsiinta waxaana sidoo kale ka qayb galay labada golaha ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland iyadoona dhinacyada ka qayb galay ay ku soo bandhigeen sida wax ka beddel loogu samayn karo xeerka isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Maxamed Ducaale wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu horreyn ka hadlay xeerkan iyo sida wax ka beddelka loogu samayn karo iyadoona dhinaca kale uu tilmaamay inuu xeerkan muhiim u yahay dowlad goboleedka Jubbaland aad ogtihiin xilligii uu burburay qarankii Soomaaliya waxyaabaha hantida oo aan weynay waxaa ugu qaalisanaa sharciyadii ma aha waxaan naga lumay guryihii naga burburay iyo gaadiid iyo baalkii ma ahayn waxa ugu muhiimsanaa waxa ugu muhiimsan oo qarankii burburay naga lumay waxay ahaayeen nidaamkii kala dambeyntii iyo sharciyadii dalka ka jiray runtii waxay arrintan calaamad u tahay maanta dalka inuu soo kabanayo oo xeerarkii ugu muhiimsanaa oo maxaan ku jiraa dalka lagu dhaqan jiray oo qayb walba lahaa oo dhaqaalaha lahaa oo siyaasadihii isgaarsiinta lahaa oo waxbarashada lahaa oo dhinac walba lahaa oo wax soo saarka lahaa inta way in midba maalin la borsas garaynayo oo sharci golayaasha la marinayo oo si sharci ah loo soo saaraya sharciyada isgaarsiinta waxyaabihii aan burburka ku weynay buu ka mid ahaa dalka kama jirin laakiin runtii dalka Soomaaliya waxaa gudihiisa maanta ka jiray isgaarsiin si xawli ah ku socota casri ah oo la jaanqaadaysa isgaarsiinta kale oo hadda gobolka ka jirta geeska Afrika weliba ugu casreysan bay ahayd oo isku dayeen isu xilqaameen dad ganacsata Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo maal gashtay adeegyada isgaarsiinta aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa muddada dheerayd oo ay barnaamijkaas gacanta ku hayeen iyo sida ay ugu soo adeegayeen dadka iyo dalkaba runtii waxaan ka dhinnaa oo ka maqnaa sharciyadii dowliga ahaa laakiin hannaanka isgaarsiineed dalka waa jiray waxaa ka soo bilowna inkastoo hadda waxyaaba badan oo casri ah oo kale adduunyada kale ka jirana ay weli naga sii dhaman yihiin oo xagga securityga iyo waxyaaba badan awgiisa iyo dalkii deganaashihiisii oo aan weli saldhiganin awgiis ay loo sameyn waayey haddana intii ugu muhiimsanayd oo necessary ahayd way jirtay waxaan dhinaa xeerkan xeerashkii nidaamkii dowliga ahaa oo dowladda ay ku wada shaqeyn lahaayeen cumar guxurbaynta city